marka uu wanaag uu sameeyo ama aan qofku uu caabiyo haddii uu markaas adag uu ku faano ama aan ku xasuusiyo yani uu tusaale kale uu dhaho aniga ka dhigay aniga ku caabiyay aniga yani sidan ku sameeyay haakada yani waxyaala yani waxa kale ah Allah subhanahu wa ta'ala ajirkiisa u baabiya rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri saddex qofood ma galaya jannada midkii yani waalidkiisa aan u mahadcelinin midkii yani kala sheegsada yani oo manaanka yani midka yani beenka ku fogaada qofka markasta yani dadka xasuusiya wanaagii uu sameeyay wuxuu tusiyaa yani kibir iyo niyad xumaan taasna Allah subhanahu wa ta'ala uu nabcan yahay qofka markasta dadka yani xasuusiya wanaagii uu sameeyay wuxuu tusiyaa kibir iyo niyad xumaan taasna Allah subhanahu wa ta'ala uu nabcan yahay qofka wanaagga sameeyay ha iloobo qofka yani loo sameeyayna xasuusto taasoo macnaheedu ay tahay yani in aadan ku faanin wanaag aad u samaysay qof kale Allah subhanahu wa ta'ala ha ku xafid ajirkaaga qofkii wanaag ku sameeya Allah subhanahu wa ta'ala ugu maadnaq laakiin haddii uu ku gala sheegto yani ugu sheegto waa inaad tiraahdaa oo si edeb leh u dhahdaa Allah subhanahu wa ta'ala baa sabab u noqday adiguna waxaad ahayd sabab wanaagsan Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka abaalmariyo ila sheegashadu ama yani ku faanida iyo sheegashada yani wanaag aad qof u samaysay waa arin quraanka iyo xadiiskaba si adag yani u digeen maxaa yeelay waxay dhaawacdaa ikhlaaskii ajirka alla agtiisa Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر يا سبحانه وتعالى كو يعني حخر ميو أبابئيننا يعني صدقذينا أذيك كراعيا على الشيء دي بدا سيدي يعني نيك يعني مالك بحي وكلا يسوي يعني الدنيا إنددك يعني الله تصور يا إذا مركانا يعني أنا رمسنين إلهي سبحانه وتعالى إيمانك يعني آخره ayada waxay baraysaa waxay tahay in qofku marka uu wanaag uu sameeyo ama aan qofku uu caabiyo haddii uu markaas adag uu ku faano ama aan ku xasuusiyo yani uu tusaale kale uu dhaho aniga ka dhigay aniga ku caabiyay aniga yani sidan ku sameeyay haakada yani waxyaala yani waxa kale ah Allah subhanahu wa ta'ala ajirkiisa u baabiya qofka ku gala sheegta waa sida yani nin beer yani inta qoday oo ku faanaya in yani ka anama in isu moodo yani roob inuu asiga keeno oo kale laakiin roobkii in noloshaba Allah subhanahu wa ta'ala ba keenay السلام عليكم